toddobaadka dambe wadanka efricosti waxaa ka formayo shir ay yeelanayaan xubnaha golaha amniga iyo ururka midooda afrika shirkan waxaa looga arinsanayaa mustaqbalka wadamada qaybta ka noqonayo ee ciidamadooda geenayo ciidanka nabad ilaalinta ee loo soo gaabiyo au som kuwaasi oo la filayo in ay bedelaan howlgalka nabad ilaalinta soomaaliya ee hadda loo yaqaana admis kaasi oo dhowr yotobansano soomaaliya joogay xubnahan ka socda gulaha guud ee midooda afrika iyo gulaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa shirkani kaga qeybgeli doono kaasi oo isbuuca soo socdo ka furmi doono wadankai afrycoast xoogaha hordhaca ee shirkani laga helay ayaa tilmaamayo in si weyn shirkani loogaga arinsanayo wejiga uu yeelan karo iyo mustaqbalka howlgalka cusub ee u som kaasi oo la filayo dabayaqada sanadkan iyo bilaabashada sanadkaa inuu ka bilaabanayo wadanka soomaaliya sidoo kaleta shirkan ayaa looga tashanayaa wadamada xubnaha ka noqonayo howlgalkan oo ku biirayo wadamada ciidamadooda geenaya soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa dhowaan iyadu waxa ay sheegtay oo ku dhawaaqday inay iyadu hogaanka u qabanayso ayna tahay cidda lagala tashanayo wax walba oo ku saabsan howlgalkani go-aanka ugu dambeeyana y ayaga leeyihiin marka uu dhammaado howlgalka hadda socdo ee nabad ilaaliynta soomaaliya cidamada afrikaanka ay ku joogaan ee loo soo gaabiyo admis kaasi oo tiro dhowr jira magaciisa la bedelay iyadoo laga duulaya middaas wadamo ka mida afrika ayaa ugu horeyntiiba waxa ay ku dhawaaqeen in ay ka qayb qaadanayaan ciidamada cusub ee ala geynaya gudaha soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyay ausom kuwaas oo ay safka hore oga jiraan masar jabuuti iyadoo xoogaha qaar ay tilmaamayaan sida wargeysyada ethoobiya iyo kuwa caalamkaba ay qorayaan in ciidamo eritarean ay ka mid noqon doonaan kuwa imaan doono gudaha soomaaliya oo ku biiri doono howlgalka nabad ilaalinta ee soomaaliya ka bilaabayo oshanta ee u som dhowaan ayay ahada madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud markuu booqoshooyin ku tegay wadamada ciidamadooda hadda ka joogaan soomaaliya ee admis oo ay ka mid yihiin kenya uganda burundi iyo jabuuti kaasi oo ogol lahaa sidii loo xoojin lahaa xiriirkale wadamadaas ay ciidamadooda wadanka ka joogaan iyo sida ay uga qiyb noqon lahaayeen howlgalka cusub ee soomaaliya ee usom etoobiya ayaa iyadu waxay aad iyo aad ugu dadaalaysaa inay ka mid noqoto howlgalka cusub ee soomaaliya ka bilaabanaya iyadoo oo midaa beddelkeeda dowladda federaalk ee soomaaliya aad uga biyadiidsan tahay xarigii iyo isgeysna ooga dhigtay ilaa ay ka laabato heshiiskii benaadka ahaa ee la gashay somalilan adis ababa oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega abstore iyo blay store abka dahabalas